da wadayaal kusoo dhawaada caalam sida media fadlan haddii anagu cusubtaa subscribe saara kombaylka furada wararka ugu dambeeyey ururka al-shabaab oo sheegatay inay 9 qof oo kenyaan isla markaasina ka mid ah shaqaalaha dowladda kenya ay si ba'an u xasuuqtay isla markaasina soo bixisay faahfaahin dheeraad ah hase ahaatee kenya oo iminka dardar gelisay weerarada ay ku hayso dalka kenya ama gudaha kenya meel u dhow 53 kilomitir magaalada garissa ayay ku xasuuqeen 9 nin oo kenyaan ah hase ahaatee ma aha markii ugu horreeyey bishii lasoo dhaafay ayay ahayd amaba isbuucyo lasoo dhaafay ayay ahayd in halkaasi dabagal ay ku sameeyeen halkaasina xasuuq ba'an ka geysteen warar dheeraada ayaa kasoo baxaya sidoo kale soomaaliya oo ka qayb gashay kulan aada ugu wanaagsan dalka sacuudiga taliyihii xabsiga kaga qaatay wiil soomaaliyeed taliyihii xabsiga wiil soomaaliyeed ku haya islamarkaasna isbitaalka ugu tabatagay ee kasoo qaatay oo geeriyooda hase ahaatee waraysi bixiyey qodobadaas ayaa maqlaysaan daawadeenala joog kooxda al-shabaab ayaa ka hadashay weerar qorshaysan oo mar kale ay ka fulisay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi kenya hase ahaatee aada ugu soo faantay war ka soo baxay ururka al-shabaab isla markaana lagu baahiyey baraha bulshada internetka ayaa lagu sheegay in weerarkaasi oo ka dhacay tuulada lagu magacaabo harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir kaga jirta dhinaca kaga beegan gaarisa lagu qaaday shaqaale ka tirsan weerarkaasi oo lagu qaaday shaqaale ka tirsan xukuumadda nairobi isla markaasina dalkaasi kenya sidoo kale qoraal ayaa lagu sheegay in halkaasi lagu dilay ugu yaraan 9 qofood oo sida lagu sheegay oo aan ahayn dad muslim islamarkaasina bartilmaameysadeen al-shabaab ayaa caado ka dhigtay markii ay qabtaan gawaarida ama kolonya ama baabuurba wixii saaranba ay dadka u kala saaraan muslim iyo gaalo hase ahaatee hadda ayaa waxaa laleeyahay dadkii 9 qofood ay dileen waa dad gaalo ah sidoo kale weerarkii isbuucyo ka hor dhacay ee dhabagalka ahay ayay sidoo kale u kala saareen dadka muslim iyo gaal sida gaalka dhammaanna ay togteen 9 qof waxaa lagu yiri qoraalka 9 qof oo saliibiyiin kenyaan ah kuna mid ahaa shaqaalaha dowladda kenya ayaa ku dhintay weerarka mujaahidiinta ka fuliyeen tuulada harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jirta magaalada gaarisa ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay dhaqdhaqaaqa ururka al-shabaab isla markaasina aada ugu howlan sidii ay dalka kenya ama xadka kenya iyo soomaaliya ay xasuuq ba'an ugu geysan lahaayeen dhinaca kale ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda kenya ee ku aadan weerarkaasi sidoo kalena ururka al-shabaab ayaa sheegtay in halkaasi khasaare ba'an ay geysteen inta badan kooxda al-shabaab ayaa weeraro ka fuliya gudaha dalka kenya gaar ahaan deegaanada ku dhow xadka soomaaliya isla markaasina aada u xasuuqa dadkii halkaasi ay ku arkaan dhowaan ayay ahayd markii weerar dhabagal ahaa oo ay ku qaadeen gaari bas ah oo ay ku dishay ilaa iyo 10 qofood oo kenyaan ah kuna jiraan saraakiil ka tirsan booliiska dalkaasi sida ay warbaahinta sheegtay hase ahaatee ururka al-shabaab ayaa sii badinaya weerarada joogtada ah ee ku hayaan ciidamada kenya gaar ahaan iyo dadka basaska ama gawaarida saaran ee u kala goosha gaarisa ilaa nairobi ilaa meel kasta hase ahaatee inta badan dhabagal ayay sameeyaan ururka al-shabaab ayaa maare loo la'yahay iyagoona ku guudinaya haddii kenya dalka soomaaliya ciidamadeeda ay kala baxdo waxaan jooji doonaa weerarada aan ku hayno ayay sheegeen halkaa naga maqlaysaan waa calan sida media fadlan nala joog oo daa wararkayna xiga soomaaliya oo si firfircoon uga qayb qaadanaysa howlaha ururka arabsat sida lagu sheegay wafdiga wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ee uu hogaamiyo wasiirka anka cabdi canshuur xasan oo booqasho ku jooga dalka sacuudi carabiya ayaa waxaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ururka dayax gacmeedka carbeed ee loo yaqaano arabsat oo saldhigiisu yahay magaalada riyaad ee dalkaasi sacuudi carabiya madaxweynaha ahna agaasimaha guud ee arabsat mudane engi khaalid balkhayuur oo ku soo dhaweeyey wafdigani xarunta ururka ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan ka qaybgalka firfircoon ee soomaaliya ee howlaha ururka arabsat maadaama dalkeenu uu ka mid yahay saamilaydii aasaastay ururka kulamada labada dhinac oo ay ku soo dhammaadeen is-afgarad ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay sidii dowladda soomaaliya ugu faa'iidaysan lahaayeen adeegyada arabsat iyo sidii dalkeena loogu caawin lahaa kaalmo farsamo oo la xiriirta dhinaca horumarinta isgaarsiinta waxaa naga go'an in aan firfircoon uga qayb qaadanno dhammaan howlaha guddiyada hay-adaha iyo ururada gobolka qaaradeed iyo caalami ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyada kuwaas oo aanan badankood ka dhex muuqan muddo taasna waxa ay muhiim u tahay
waxay muhiim u tahay wadaagista khibradaha iyo midaynta dadaalada, ayuu yiri wasiir canshuur oo intaasi ku daray iskaashiga iyo isku xirnaanshaha adduunka, gaar ahaan dhinaca tignoolajiyadda. Waxa uu marayaa maanta heer aysan suuragal ahayn in aan gooni u soconno dadaalada, dhammaantoodna waxa ay leeyihiin hal ujeedo oo ku saabsan fulinta qaybaha kala duwan ee siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey wasiir canshuur. Sidoo kale, wasiir canshuur wafdiga wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarunta safaaradda dalkeena ee magaalada Riyaad, halkaasi oo ay kula kulmeen diblomaasiyiin ka howlgala safaaradda. Wasiirka ayaa waxa uu warbixin ka siiyey diblomaasiyiinta xaaladda dalka, howlaha tubta horumarinta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan howlaha ay si gaarka ah ugu xil saaran tahay wasaaraddiisa. Wafdiga wasaaradda oo uu ka mid yahay maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Mudane Cabdi Sheikh Axmed ayaa muddada ay joogaan dalka Sacuudiga waxa ay ka qayb geli doonaan shirka wasiirada isgaarsiinta iyo tignoolajiyada dalka Carabta, waxa ayna sidoo kale kulamo gaar ah la yeelan doonaan mas-uuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyada dalkaasi Sacuudi Carabiya, maadaama dalkaasi ay aad u horumarsan yihiin. Dhinaca kale, haddii aanu eegno taliyaha xabsiga dhexe oo ka hadlay bukaankii uu kala baxay isbitaalka islamarkaasina ku geeriyooday oo baraha bulshada si weyn u qabsaday, arrintaasina dad muslimiin ee Soomaaliyeed aad ugu naxeen. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa ka jawaabay muuqaal loo soo dhigay baraha bulshada oo muujinayay isagoo isbitaalka si xoog ah ugala baxayo ruux bukaan ahaa, kaasi oo kadibna dhintay. Taliyaha ayaa beeniyay in arrintani ay u dhacday sida loo baahiyey, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen. Jeneraal Maxamed Sheikh Cumar Xirsi oo ah taliyaha xabsiga dhexe ayaa sheegay in ruuxaasi oo ku xukunaa 8 sano xabsi ah si khaldan looga saaray isbitaal ku yaala xabsiga dhexe, isla markaana la geeyey isbitaal si gaar ah loo leeyahay. Halkaasi waxaa ka yar 40 daqiiqo uu sheegay inuu uga daba tagay. Hase ahaatee, sargaalkani ayaa aad u jixinjixin, isla markaasina naxariistii ka guurtay. Taliyaha ayaa sheegay in markii uu ninkaasi ka soo qaaday isbitaalka ay geysteen ehelkiisii uu toos u geeyey isbitaalka Martini magaalada Muqdisho isagoo 2 maalin kadib halkaasi ku geeriyooday. Ninkani oo isdifaacaya waxaa la faafinayaa, ayuu yiri, waxaa la faafinayaa waa waxaan looga xishoonayn qaranimada, dadnimada iyo damiirka ninkaasi dhintay. Waxaa markii hore isbitaalka lagu geeyey si qalad ah waxaa lagala baxsaday, uu yiri, xabsiga iyadoo nin dhakhtar ah oo ciidanka asluubta ah la adeegsanayo. Kadibna marka ogaaday waan ka daba tagay iyadoo ciidanka gacantiisa laga baxshay oo aan u fahmay in lala baxsan rabo, waayo reerka ninkaasi in badan ayay horay isugu dayeen inay la baxsadaan, wuxuuna ahaa nin loo haysto burcadnimo, waxayna horay maxkamadda ugu raadiyeen oo ay ka waayeen sidii ay ula bixi lahaayeen ninkaasi, ayuu yiri. Taliyaha xabsiga dhexe ee isaga ka soo muuqday warbaahinta bulshada isagoo isbitaalka xoog uga soo saaraya nin xanuunsan kadibna xanuunkaasi uu dhintay, ayaa la yiri. Hase ahaatee, ninkani waa ka muuqatay inuu isdifaacaya. Taliyaha waxa uu sheegay in markii uu uga daba tagay isbitaalka la geeyey uu weydiiyey ehelkiisii sababta loogu soo saaray isbitaalka, uu ku ogaa ee dowladda maamulaysay uu ka waayey jawaab uu ku qanco, taasina ay ku kaliftay inuu ku soo celiyey isbitaalka ay dowladdu maamusho ee Martini, halkaasi oo uu sheegay in maalinkii hore uu soo hagaagayay caafimaadkiisa balse xanuun ku soo booday, maalinkii dambe uu halkaas ku gooriyooday ama maalintii 16-ka ay ahayd, saacaduna ay ahayd 5 saac, ayuu yiri, ayuu halkaas ku gooriyooday. Ninka dhintay oo lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Cali Sow ayuu sheegay in taliyuhu inuu qabay xanuunka macaanka ama sokorta kaliya, isla markaana uu hayo caddaynta warqadiisa caafimaadka oo ay ku qoran yihiin xilliga uu geeyey isbitaalka Martini oo ah isbitaalka sharciga ah ee lagu daaweeyo maxaabiista ku xanuunsan xabsiga dhexe dowladdan ay maamusho. Ehelada marxuumka dhintay ayaa iyaguna madaxda ugu sarreysa dowladda ka dalbaday inuu cadaalad helo. Xasan Kurtun Cali Sow oo ay sheegeen inuu u dhintay daryeel la'aan caafimaad oo uu sabab u ahaa taliyaha xabsiga dhexe, sida ay hadalku u dhigeen. Hase ahaatee, xaaladaasi ayaa cirkis ku shareertay kadib odayaashii oo soo hanjabay, isla markaasina sheegay
in ay qasab tahay ninkaasi manaxa ah isla markaasina maxbuuskaasi sabab u yahay inuu dilay in dharka laga dhigo tallaabo sharci ka baxsana laga qaado dowladdana ayna siiso magdhow ayay dhaheen. hase ahaatee weli maysan ka soo hadlin taliyaasha ugu sarreeya asluubta iyo madaxda kale ee dowladda federaalk soomaaliya maadaama odayaashani ay aad u caraysnaayeen isla markaasina u guudinayeen dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan taliyahani. hase ahaatee dadka inta badan muuqaalkaasi daawaday ayaa ku sheegay in aad looga naxo isla markaasina nin bukaan ahaa oo isla markaasina oksijiinka ku xirnaa si khalad ah loogu furay isla markaasina gaariga asluubta dabadaba loo geliyay. hase ahaatee warkaasi warkii xiga ayaa daawan doontaan daawadayaal nala joog calan sida tiim ka mid noqo.